so haddii aad codkayga maqli kartid oo codkayga si wanaagsan uu kuu soo gaarayo waxaan ka codsan lahaa inaad soo qortid si aan u bilaabo 111 codkayga ma maqashaan si aan u bilaabno waa ku maqalnaa ustaad waa mahadsan tahay okay aad mahadsantiin okay intaas aan ugu filan dhammaantiin inta kalena waxaan filayaa in ay wada maqlayaan so marka ugu horeyso waxa weeye waxaan doonayaa marka ugu horeyso waxaan idin sharaxayaa magacayga waxa la yiraahdaa Maxamed Cali waxaan deganahay dalka Germany waxaan muddadii 3 sano ugu dambeysay aan ku soo jiray shirkadaha network marketingka iyo forex-ka ayadoo markaasi shirkad ka mid ah shirkadihii aan ku soo jiray ardayda aan wax baraynay gaarayeen 1200 arday halka shirkadda labaadna ay gaarayeen 2200 ilaa 2300 arday ardayda waxaanu baraynay sida ay forex-ka uga shaqaysan lahaayeen qaabkii ay profitable u noqon lahaayeen dhammaantood waxaan filayaa dhammaantiin in cashiradeeni la soo dhaafay aad la socoteen so maanta waxaanu soo qaadanay qodob aad iyo aad muhiim idinku ah qodobkaas oo anigu laftirkeyga markii aan forex-ka ku jiray in muddo markaan ku jiray kadib aan si fiican u fahmay qodobkaas oo markaasi noqonaya qodobka cabsida idinka qaadi doono qodobka aad ogsoonaanaysaan waxa aad samaynaysaan qodobka markaasi ka mid noqon doono confirmation listigiina si aad trade u qaadataan qodobka markaasi aad ku ogaanaysaan stop loss-kiina xaggee baad dhigaysaan sidee baana usoo move garaynaysaan qodobka aad ku ogaanaysaan trade adinkoo ku jira inaad trade kala qaadataan si adinkoo kalsooni aad ku qabtaan waxaad aragteen daraaddeeda qodobkaas keligiis ma uu shaqeeyo qodobkaas waxa uu la shaqeeyaa dhammaan cashiradii aan soo barayo kuwa kale oo markaasi idin dhiman waxaan filayaa dhammaantiin haddii aad ku cusub tahay forex-ka iyo haddii aad hore ugu jirtay iyo haddaad maqashay iyo haddaadan maqlinba maanta ayaa maqlaysaa qodobka maanta ka hadlayna waxa weeye Fibonacci so Vipsono baa la yiraahdaa okay so ama Fibonacci retracement ugu yar ama Vipson yani soo gaabi adiga ayay ku talaa so Fibonacci so waxaanu baranaynaa waxay tahay Fibonacci-ga waa maxay Fibonacci-ga Fibonacci-ga waa numbers waxaad ogsoontihiin forex-ka inay numbers tahay inay xisaab tahay xisaabtii in aad soo fiirisay ama ku soo fiiri market structure nature zones levels madax taagasho dis taagasho everything aad ku soo ogaateen balse waxaad u sii baahantihiin in aad trade-kaas inaad ku sii jirtaan iyo in kale inaad ogaan kartaan so Fibonacci-ga marka Fibonacci-ga wax walbo haddeertaan adduunkan inta badan Fibonacci-ga waa isticmaalaan Fibonacci-ga lagu sheegayo waa wax markaasi la laabanaya yani uu la laabanaya haddii aad dhagihiina fiirisaan dhagaha bini'aadamka sida u samaysan tahay yani qaabkaasoo kaleeto ayaa gudahaga dhagaha ka samaysan so taas macnaheedu maxay tahay this is Fibonacci-ga xitaa bini'aadamka dhagihiisa ayaa ka arki kartaan so waxyaabo fara badan tusaalooyin fara badan baa jiri karo laakiin muhiim inooma ahan in aan waxa ka baxsan forex-ka haddeertaan idinka sharaxo ama dadka badan ay isticmaalaan adduunka aqoon-yahanada Fibonacci ayagoon forex isticmaalin laakiin Fibonacci aqoonteeda leh so marka maxay tahay waxaan filayaa dad baa wax soo qoraya laakiin okay Fibonacci-ga marka muxuu yahay Fibonacci-ga waa waxa ku sahlaya in aad trade-ka ku sii jirtaan
in aad trade-ka ku sii jirtaan, in aad trade-ka stop loss-kiina move gareyn kartaan, in aad take profit-kiina aad og tihiin action-ka soo socda. Haddii aynu niraahno waxaa jira dad markaasi si qaldan market structure ama market nature u fahmay. Market structure dadka sida qaldan u fahmay waxaan doonayaa in aydan ka mid noqonin adinka. waxay kaliya ay ogsoon yihiin in suuqa sidaan uu sameynayo ama suuqa uu sameynayo oo kaliya uu soo dhacayo kadibna uu sii dhacayo. intaas kuguma ay filna. waxaad u baahan tahay dhammaan cashirada aan idin barnay kuwii ka mid ahaa in aad confirmation list u qaadataan. marka Fibonacci-gan haddaynu guda galno, Fibonacci-ga waxa uu samaysan yahay sida tan. lacagta waxaad ogsoontihiin in ay ama kor ka timaado ama hoos ay ka timaado. So lacagta markay ay kor ka timaado ay soo dhacdo ay hoos timaado waxay samaysaa retracement. waa waxa Fibonacci-ga uuna baraya meesha ay retracement-iga ka samaynayso. So halkaas retracement-iga ay ka samaysay ayay haddana ka soo laabanaysaa adiga oo ogsoon in ay meeshii hore inay sii jabiso aad doonaysid. So haddana Fibonacci-ga wuxuu kuu sii tilmaamayaa in lacagtaas mar walba oo ay samaynayso retracement ama dib u laabasho in aysan cabsi ku galin oo aad ku sii jirtid trade-kii. inaad trade-kii ku sii jirtid ama aad trade-kii inta uga baxdid mar labaad entry aad soo heshid, entry-gaas adiga oo ka heli kara retracement-iga ku xiga. So haddii lacagta ay hoos ka timaatay meeshii ugu hooseysay ee lacagta joogtay ay ka soo tagtay waa halkaas. Fibonacci-gu wuxuu noo sheegayaa meesha ay lacagta ka soo laabanayso. So markii ay high-gii ugu sareysay ay gaarto lacagta haddana waxa uu ku sheegayaa retracement-iga. ogsoonow Fibonacci-ga keligiis maaha wax lagu trade gareeyo, waa wax markaasi confirmation ku siinayo si kalsoonidaada ay u badato. because waxaad ogtihiin forex-ka markii laga soo tago aqoonta aad leedahay inay u baahan tahay psychology ama maskax. So lacagta haddana dib bay usii laabanaysaa, kor bay usii kacaysaa. So waxa ay Fibonacci-ga ku sahlayaa adigoo isticmaalaya confirmation listiyadaadii kale in aad lacagti mar labaad entry point halkaas ka soo gashid, deetana aad lacagta kor usii raacid. So haddii aan isku dayno aynu dhahno lacagta meeshii ugu sareysay ay tagtay waxay ka soo tagtay hoos waxayna u socotaa kor. So Fibonacci-ga marka sidaa u isticmaalayso waxay tahay meesha lacagta ma uptrend bay u socotaa mise downtrend. maadaama lacagta ay uptrend u socoto in aad downtrend in aad qaabkii aad ku samayn lahayd adiga oo hoos week-ka candle-ka marka uu sidaan u eg yahay candle-ka sidaas buu u eg yahay. So Fibonacci-ga marka waxaad u isticmaalaysaa adiga oo og lacagta jihadeeda in aad week-ka waxaan codsan lahaa so lacagta week-ga baad ka soo qabanaysaa. inay ila fahantaan baa fiican, in aad ila fahantaan halkaas. badiga maahan week-ga waxaa la yidhahdaa lacag walba candle walba ama week buu leeyahay ama ma lahan. inta badan week buu leeyahay. week-na waa fiiqa dheer. fiiqaas dheer qaybtiisa hoose
qaybtiisa hoose ayaad ka soo qabanaysaa adiga oo qaybta meeshii lacagta ugu sareysay geenaya taas macnaheedu maxay tahay lacagtu waxay samaysay halkan bay timaatay inay laabanayso baad ogsoon tahay oh sorry so in aan delete galayo waan doonayaa si clear ay idinku noqoto waxaan sheegayo so lacagta halkan bay ka soo dhaqaaqday dhaqaaqeedii ugu sareeyay halkaas bay ahayd waxay tagtay meeshii ugu sareyso so lacagta marka ay saas tahay wiiga baad ka soo qabanaysaa adigoo keenaya meesha ugu sareyso wiiga ayaa ka soo qabanaysaa wiiggaas meesha ugu sareysa adigoo keenaya waxaad ogsoonaanaysaa lacagta in aad ku sii jirtid iyo in aadan ku sii jirin ma ahan in aad iska sii daysid lacagta profitkaaga inaad qaadatid in aad sugtid mar kale entry so lacagta waxay samaysay meesha ugu sareysay tagtay retracement bay soo samaysay halkaas markay imaato nambaradaas screenshot baad ka qaadan doontaan haddii aan la yiraahdo ni ogolaanaya nambaradaas si aad adinkana u samaysataan settingkiina lacagtu markay halkan ku soo dhacdo waxaad ogsoon tahay halkan rejection baa ka imaanaya maxaa yeelay zone xoog badan baa meeshan ka jiraya zonekaasna waa inaad confirmation ka qaadataa analyze aad sameynaysid deetana lacagtu kor bay siyaadaysaa interigaaga haddana mar kale ayaad inta ka dhiganaysaa kadib markaad aragtay confirmationkaaga intaas ma isla fahanay intaas haddaan isla fahanay waxaan doonayaa yacni intaynan chatka tagin inaan marka ugu horeyso bal ka qaadataan screenshot ama sawir aad ka qaadataan so inaad sawir ka qaadataan ma ujeedaan sawir ka qaata si adinkana settingkiina aad uga dhigataan qaabka ugu wanaagsan oo laga dhigto so okay screenshot ma ka qaadateen haddaa screenshot ka qaadateen iisoo qora waan ka qaadanay ama ii sheegay inaad ka qaadateen si aan u gudubno sorry ustaad kuma jeednabe okay hadirtan baad arki kartaan okay screenshot ma ka qaadateen ustaado computerka screenshotka iga diido yani waxaad samayn kartaan sawir baad ka qaadan kartaan muhiimadu waa nambarada isticmaal muhiimadu waa nambarada in aad maxaa isticmaalaa isticmaal tools isticmaal aalad sawirka loo isticmaalo okay muhiimadu wax way kaliya inaad sawir ka qaadataan haddii aad screenshot sawir ahaan uga qaadan karin waxa uga qaadan kartaan sawir ahaan mobile adinkoo isticmaalaya haddaad mobileka uga jirtaanna mobileka screenshot uga qaadan kartaan so dhammaantiin okay good hey okay si aan u socdo this macna hal mar ku yara celi okay waan ku yara celinaya balse screenshotka ma ka qaadateen si aan screenshotka meeshiisa aan uga gudbo haddaad screenshotka ama sawir ka qaadateen haa soo qora ama haa dha ustaad waa ka qaadanay sawir caadi ah ka qaataani okay ustaad waa ka qaadanay okay wata waxa codsi ka yimaaday qof ka mid ah dadka ku jira meesha so fibonacciga yani lacagta waxa jirto meel ugu hooseyso ay tagto iyo meel ugu sareyso ay tagto ama meel ugu sareyso ay ka timaadeen muhiimadu marka waa inaad ogaataa inta u dhaxayso oo halkan aan noqonayo suuqa sidoo noqonayo meesha aad intrigaaga ka galaysid lacagta aan dhahno hoos bay ka timaatay
deetana markay marka kor bay ka timaatay hoos bay u soo dhacday meesha ugu saraysay ee tagta lacagtu waa halkaas meesha ugu hooseysay ee tagtana waa halkaas waxaad doonaysaa inaad lacagtii adigoo stop losskaaga yareynaya ama riskigaaga yareynaya in aad lacagta entry point fiican heshid ama entry point aad dhowr jeer heli kartid so taasi macnaheeda maxay tahay Fibonacci-ga ayaad saaraysaa adiga oo meeshii ugu sareeyay iyo meesha ugu hooseyso isku keenaya lacagtan marka maxay tahay waxaan soo baranay inaan soo ogaanay inay down trend tahay iyo inay up trend tahay baan soo ogaanay waan soo baranay lacagtan marka waa down trend baan dhahnay down trend maadaama ay tahay xageebay retracement ka sameeyni kartaa retracement waxa weeye bullbackna waad ogtihiin waa waxa dadka inta badan lacagtooda lumiya waa waxa inta badan lacagtooda ku lumiya cabsi ay ka qabaan lacagtan meesha ay aadayso ayagoon ogsooneyn in lacagta ay yiraahdaan okay waan ka baxayaa hadartan haddii meeshaas iyo meeshaas jibisay waan ka baxayaa waxaan sugayaa meel kale haddaan profit ku jirana waxaan leeyahay okay stop loss-kaygaan soo dhaweynayaa retracement-iga ku xigo baan sugayaa so ku celintii ayaan wadaa lacagta meesha ugu hooseysa ee ka timaada waa tana so meesha ugu sareysa ee tagtayna waa tana lacagtan waxaan ogahay inay uptrend tahay kor inay u socoto ba analyze-kii iyo cashiradii aan soo baranay ku soo ogaanay waxaad samaynaysaa meesha ugu hooseysa week-ka hadda fiiriya waa week maxay weeye candle-ka meeshiisa khafiifka ah baad saaraysaa deetana meeshan sare ayaa keenaysaa waxa ogaanaysaa lacagtan maadaama meesha ugu sareysa ay joogtay in lacagtan meesha ugu sareysay ay halkan maraysa hadeertan marka in aad waxa rabtaa entry ka heshid waxaad sugaysaa retracement-iga ku xiga tusaale ahaan midkan waxaad ogsoon tahay retracement-igan Fibonacci-ga uu ii sheegay ama meeshan pullback-ka uu ku egyahay Fibonacci-ga ii sheegay in uu yahay zone ama level adag xisaabta Fibonacci-gana confirmation bay siisay mar labaad halkaas baa entry-gaaga ka dhiganaysaa si aad lacagtii kor ugu sii raacdid haddana lacagtii maxay samaynaysaa way soo laabanaysaa ama inta imaanaysaa ama mar kale ayay inta ku soo laabanaysaa so haddii mar kale ku soo laabato oo zone-kana uu saas yahay waxaad fiirinaysaa candle-ka ma wuxuu weak buu noqday deetana haddana mar kale ayaa entry-gaaga gelinaysaa adiga oo kor u raacayo taas macnaheedu maxay tahay dhowr jeer oo yani waxaad helaysaa entry point ah waxa kaa baxaya cabsidii waxaad ogaanaysaa lacagtan aan ka baxo iyo aan ku jiro lacagtan faa'iidada aan ku jiro ma kula sii jiraa intaas ayaa ogaanaysaa so waxaan filayaa hadda inaan ku celiyey okay waxaan u gudbayaa qaybta chat-ka waxaan ku jirnaa euro USD okay bal euro USD aynu dhahno Fibonacci-ga marka saacadaha kala duwan baa ka qaadan kartaa kaba soo qaada hadirtaan 1 hour baan geenaynaa inta badan 4 hour baa wanaagsan aan dhahno suuqa markii ay dhacayeen waxaan inta markay waxaan dhacayeen kamayna warqabin suuqa markay waxaan dhacayeen kamayna warqabin taasi macnaheedu maxay tahay halkan line-kan geeduudka aan idiin sameeyey wixii halkaas ka xigay kamaan warqabin waxaan ogsoonahay lacagtan marka ama dhahno yani qaabka ugu dhow aan dhahna meeshan meesha ugu sareysay bay ahayd anagoo halkan ka soo qaadan karna sida caadiga bal aan dhahna inta iyo inta kaliya aan dhahno sidee bay noqonaysaa waxaan ognahay lacagtan inay marka uptrend hadda noqotay wiiga ugu hooseeyo baa soo qaadanaysaa adiga oo gaarsiinaya wiigan ugu sareeyo so aniga maanan ogeyn waxa halkan ka dhacaya tusaale ahaan waxa ogsoonaa lacagtan meesha ugu sareysay ay gaartay inay halkan ahayd Fibonacci waan qabatay
meeshii ugu hooseysay aan gaarsiiyey meeshii ugu hooseysayna fadlan waxaan ka codsanayaa dadka codka furaya adigoo raaliya inaa codka ku xirnaado haddii aa codka xiran karinna fadlan waxaan ka codsanaya inaa zoomka isaga baxdid si ay dadka kale oo wax ka faa'iidaysanaya aysan uga galin booq adigoo mahadsan darwiish maysan hayn miyaan diin lahayn horta kale walaal waxaan kaa codsan lahaa cabdikariim haddii aad jeceshahay waxaan ku siin doonaa markaan waxaan dhameeyo adigoo raaliya ay waxa ishi takliis saaxi darwiish meesha ma waxaan isku dayaa qofkaas inaan blog saaro mise يعني يقنعي ما يسارني يقنعي maya walaal waxa weeye gold star live haddii aad la socotay markii ugu horeysay gold star live marka waxaanu inta ku baranaa ama dadka loogu faa'iideeyaa forex-ka marka adoon iga dhaxgalin odoo raaliya si dadka ay aqoontooda uga faa'iideystaan hal midaan ku weydiiyey maadaama waqtiga aad noogu yar yahay waxaan isku dayayaa qofkan in aan meesha ka saaro si naga saar okay كسر معنا كسر okay الرجل qof u faa'iideynaa hadana la fiicanaa alla Soomaalidaana okay waxaanu sameynaynaa marka meeshii ugu sareysay ee tagtay halkan bay ahayd meeshii ugu hooseysayna halkan bay ahayd waxaanu soo qaadanay Fibonacci-ga anagoo isticmaalayna waxaanu soo qaadanay meeshan ugu hooseyso baan waxaan dhahnay lacagtan waa uptrend kor bay u socotaa qof kasta su'aal qabo noocay rabtaa insha Allah ta'ala gadaal baan uga jawaabaya laakiin waxaan jeclahay intaan wax sharaxayo in yani aan dadka laga dhaxgalin so meeshii ugu hooseysay weekii baan ka soo cabirnay weekii ugu sareeyay baan imaanay lacagta marka maxay samaysay numberkan marka ay mareysay bay waxay samaysay yani pullback bay kusoo samaysay ilaa halkan retracement bay kusoo samaysay pullback boss ana tagoriya deetana waxaan filayaa waa qof aan hooyo lahayn maalin pullback gaar correction ahaan miyaa loo tixgelinayaa معنا عدكم نجح دمانتين دمان maanta isku daya inaa codka xirtaan adinkana codka iska xira maxaa yeelay iskuma digi karo maanta inaa codka qof walba ka xiro su'aalaha gadaal baan ka jawaabaya insha Allah ta'ala so retracement-iga marka ay soo samaysay maxay samaysay lacagtii halkan bay tagtay retracement bay ku soo samaysay Fibonacci-gu wuxuu noo sheegay aagan inuu yahay zone adag deetana ay kor u sii baxayso taasi macnaheedu maxay tahay entry point-igaaga mar kale ayaad waxaad ka dhiganaysaa halkan hoose imagine markaad ka dhigatid ilaa iyo halkaas kore ayaad soo raacdaa ama ilaa iyo inta 60 bib weeye intaas meel la fahanteen deetana lacagtu way soo laabanaysaa yani always lacagta retracement bay ku samaynaysaa meel haddii aad doontid marka lacagta halkaa meesha ugu sareysa ay gaarto sidoo kale dad baa jiro oo riskigaas qaata nagulama taliyeen meesha ugu sareysa markay gaarto lacagta haddana dib bay u soo laabanaysaa waxay ogsoon yihiin lacagtan retracement-iga in ay ama inta imaanayso ama ay mar labaad soo jebinayso ay inta imaanayso ayaga oo dib u soo raacayo oo soo seel garaynaya intaas misla fahmay waxaan isku dayaynaa marka tusaalooyin kale in aan soo qaadano so bal aynu dhahno lacagtan meeshii ugu sareysay ay tagtay meeshii ugu sareysay ay tagtay waa halkan meeshii ugu hooseysay ee kasoo tagtayna waa halkaas taasi macnaheedu maxay tahay so marka kama warqabno lacagtan waxa halkan ka dhacaya kama warqabno maxaa yeelay halkan baan soo cabirnay meeshan baan ka soo cabirnay ilaa iyo halkaas lacagtu markay halkaa ka soo baxday meeshaas ugu sareysay ay gaartay maxay samaysay waan cabirnay retracement-iga ugu horeeya ee imaanayso ee imaatay xagee weeye waa meeshan qofka marka entry point-igiisa kale haddana waa inta asaga oo sugayo laakiin entry point-igiisa ilaa iyo inta yani take profit-kiisa marka aad buu u yaraanaya ilaa iyo halkan bay noqonaysaa
so taas macnaheedu maxay tahay halka markuu ka soo galo ilaa halkaas yani waa bib aad u yar maadaama 1 hour aan joogno so lacagta marka meeshii bay ku laabatay haddana way soo dhacday yani aagaan waxay ku soo jebisay candle xoog badan sidaad arkaysaan halkan taas macnaheedu maxay tahay candle-kan xoog badan wuxuu sheegayaa lacagta inay hoos u socoto taas macnaheedu waxa weeye waa inaan sugaa in halkan ay ii noqoto mar kale resistance maadaama marka hore support ahayd ay candle xoog badan kusoo jebisay inaan sugo resistance maxaa dhacayo resistance-ga halkan baa ka dhacay retracement-ga ku xigaa soo raacaya markaa soo raacdid ilaa intaas fuukaas wuxuu kuu sahlayaa in aad trade-ka ku jirtid wuxuu kuu sahlayaa inaad ama aad ka baxdid wuxuu kuu sahlayaa inaad entry point kala qaadatid waxaan malaynaya intaas inaan isla fahnay waxaan doonayaa hadda shalay tole waxbaan qaadanay shalay tole yaa xasuusto waa wada xasuusataan GBP USD inaan shalay qaadanay waxaynu dhahnay shalay tole waxaan dhahnay lacagtu shalay tole markaan sheegaynay ama aan zoomka ku jirnay xaggee bay maraysay zoomka markaan ku jirnay waxay ahayd 19 okay halkan bay maraysay candle-kaas bay maraysay aan candle-ka calaamadaysano awa candle-kii 19 candle-kan markuu marayay baan lacagta analyze kareynay maxaynu dhahnay lacagtan waxaynu sugaynaa ilaa iyo inta ka imaanayso deetana halkan entry point-geena ayaa noqonayo maxay samaysay lacagta xalay tole markii ani 9 iyo adinka saacadaha waddanka joogtaan xisaabsada يعني 2 ساعة كدب bay entry point-ga timid 2 ساعة كدب 2 ساعة كدب أي entry point-ga timid entry point-gaas markay timid maxaa dhacay yaa ii sheegi kara wax dhacay 0 draw down wax negative lacagta dhan maysan gelin dadka so wax negative lacagta maysan gelin maxaa dhacay marka qofkii halkaas tooska uga soo waxeeyay ama groupka ku jiray ama zoomka ku jiray entry point-giisa halkaas uu ahaa exactly sidaan u sheegnay u qaatay waxa uu sameeyay 100 bib imagine 100 bib waa imisa 100 bib haday 1000 euro kugu jirto waxaad sameyn kartay $100 adigoo isticmaalaya 0.10 $100 baad sameyn kartaa hadii $100 kugu jirto hadii 500 kugu jirto 40 ilaa 50 baad sameyn kartaa hadii ka badan ay kugu jirtana wax ka badan baad sii sameyn kartaa so halkan marka maxaa dhacay bal halkan Fibonacci bal muxuu noo sheegayaa shalay tole Fibonacci shalay tole entry mana siinay hadeertaana lacagtan retracement-gan muxuuna leeyahay muxuu na dhahay shalay tole aan dhahna meeshii ugu sareysay lacagta tagto ka timaada halkaas ahayd meeshii ugu hooseysayna waa tani waa tusaale caadiya oo lacagta shalay atole sharaxaadka ka baxsan so bal Fibonacci-ga aanu fiirino so lacagta marka maadaama uptrend ay tahay waa inaan hoos ka soo qaadaa oo kor keenaa so waa inaan hoos ka soo qaadaa meesha ugu sareyso iyo wiiga aan dhahno so 1 minute so meeshan baa ka sareysay okay meesha ugu hooseysay ee tagtayna waa tanaa taas macnaheedu maxay tahay halkaas ilaa halkaas so maadaama lacagta long term aan raadinayno lacagta marka maxay samaysay markii halkan maraysay baan sheegnay waxaanu ogeyn ama Fibonacci uu ku sheegayay in halkan ay tahay lacagta meesha ka galeysay
lacagtu marka waa galnay way soo baxday meeshii ugu sareysay yani meesha retracement-ga ka samayn karta waa halkan meesha retracement-ga ay ka samayn karto waa halkan retracement-ga way soo samaysay so yani pullback bay ka soo samaysay maxaa yeelay retracement-ga halkan kuma laaban karto oo waa meesha ay ka soo tagtay so maxay samaysay lacagtii haddana waxay tagtay 38 this number haddii numberkaas ay tagtay waa in numberkan waa number xoog badan mar walba lacagta numberkaas xooga badan tagtana waxa dhaca retracement weyn oo waxa dhacay ilaa 40 bip so ilaa halkan way soo soconaysaa hadaysan soo jibin ilaa halkan way soo soconaysaa lacagta so qofka marka muxuu sameynayaa waxay tahay wuxuu ogaanayaa lacagtan entry point-giisa inta ahayd kasoo qaad stop loss-kiisi wuu soo qaaday maadaama retracement-kigan ay soo dhaaftay ma samayn karo maanta inaan qofku kareeyo laakiin insha Allah taala waxaanu soo wadnaa system markaasi ay ku jirayaan kaliya dadka markaasi codkoodana aan in loo fasaxo maahane aan furan karin so maadaama ay soo baxday lacagtan retracement-gan ay timid halkan waxaa yimaaday isla markiiba lacagtii 38 markay tagtay dib bay usoo laabatay Fibonacci-ga ma aha wax kaligiis lagu trade kareeyo waa wax markaasi muhiimadda ugu weyn ay tahay inaad ogaatid lacagtan xagee baan pullback ka samaynaysaa xagee baa retracement ka samaynaysaa xagee baa lacagtan ma ku sii jiri karaa so tusaalaheena intaas baan ku soo koobayaa so marka lacagta shalay toole aanu qaadanay inaad daawatid ma ahan lacagta haddii aad halkaas ka soo gashay inaad 100 bip ka badan sii sugtid ma ahan in yani waxaan filayaa inaad dhammaantiin lacag ka samayseen dadkii galay maxaa yeelay isla entry point-igeen isla markii asagoo oon qofkii wax minus gelin bay toos u gashay so intaasaan kusoo gabagabeynayaa waqtiga oo yani nagu yar daraadeed waxa nasiib darro ah in markaasi maxaa la yiraahdaa